in inay doorasho qabtaan xalaal oo dalkan iyo dadkan oo furan kuma ay tala gelin wasiirkiisi gaashaandhigo in ka ahaynaa iyo dhagoweyna buurta u galay isaga iyo xasan ciise jaamac habeen shaqo oo socon weeydo meel walba loo galay taasi waxay cadeynaysaa marka markan xisbiyada mucaaradka eegno de Faisal Cali Waraabe waynu arkaynaa xaaladiisa cirro markan noo xisbiga wadani baad moodaa inuu awooda uu wato waxaad ogaataa way ka horeysay cabdiraxmaan tuur cabdiraxmaan cabdilqaadir koosaa ninkii la odhan jiray oo ay u harsan tahay muddo dheer ninkii dhisay snm ee hubka u keenay ciidanka sameeyey habka ciidanka isagoo muddo u harsan tahay ayaa dadkan maanta wada haystay aynu u naqaano ninka saddexaad ugu dhaqaalaha badan maanta somalilan waa muuse biixi intaan ku ogahay anigu aan rsaj gareey macnaheedu dadku ma laha wixii caawimaha iyo wixii cashuurahay dalka ka soo baxa deegaamo gaara la dhiso waad aragtay mashaariicdii xabar laga keenaan ogeyn berbera corridor yariisow waxaa laali waxa mashruuca iban waxbarashada ina saleemaan gaalbaaqa waxaa lagaga bixi karaa in systemkan la xaadho kan waa in laga takhalluso constitutionkan ina xigaal ee dhinaca ka raran oo laga takhalluso wax cusub dadkani qortaan ayuunbay ku survive karaan ay wax ku wada xasan cabdi caynaasho oo ka mid ah aqoonyahanka somalilan ee ku nool dalka ingiriiska ayaa ka hadlay xaaladaha adag ee somalilan ka wajahayso hogaaminta muuse biixi iyo muxaafidka uu hor socdo xasan caynaasho oo u warramay hormuudnaag news ayaa meesha ka saaray doorashooyin dambe oo ka hirgalay somalilan isagoo soo bandhigay go'aanka la gudbin inay xisbiyada mucaaridka ahi gaadhaan isla markaana waxa uu eedeyn badan u jeediyey nidaamka ka jira somalilan oo uu sheegay inuu yahay mid aan cadaalad ku salaysnayn isla markaana ay cid gaar ahi ku danaysato sidoo kale caynaasho waxa uu ka hadlay jabhadda dulmidiid oo lagaga dhawaaqay haatan gudaha somalilan isaga oo ka warramay dhacdooyinka diiwaanka taariikhda konsuntan ee ahaa hagardaamooyinka ay hoggaanka xukuumadda somalilan ay wakhtigani la soo mareen dowladdii ay hogaaminayeen allaah u naxariistay cabdiraxmaan tuur iyo xasan ciise jaamac su-aasha ugu horreysay ee aan weydiiyey oo ahayd sida uu arka xaaladaha isbarkan ee haatan somalilan ka jira ayaa waxa uu ku jawaabay bismillah horta marka hore xagga doorashooyinka marka horeba waxaynu ogsoonahay systemkan doorashooyinka inuu ahaa system aan lagu tilmaami karin doorasho waayo commissionkii doorashooyinka dadka u dhexeeyey 189 waa dhinac waa xisbi kulmiye maxkamadii sare qoladii dhaatada ee 7 qof ee computerka gelinayay waa 7 waa kulmiye guddida 5 ee gobolada loo diriyay 5 waa kulmiye macnaheedu guurtidii oo raacsan haddii la isqabsado macnaheedu 199 waa xisbi dreeskii koox dreeskii aada la ciyaaraysay ciyaartoyga aada la ciyaaraysay tiimkii kale dreeskeeda xidhan marka kolley baan uguma arkaynin doorasho laakiin waxun baan u arkayay noo xejiya un baan anigu arkayay wax dee dhexdhexaadi mar haddaana jirin saasaan anigu arkayay horta marka horeba doorashada xasano waxaa jira dad aaminsan fikirka odhanaya somalilan inaanay doorashooyin ka dhacayn gaar ahaan doorasho madaxtooye wax la yidhaahdaa oo somalilan waqtigan dhow iyo waqtiga dheer bar dhici karta oo madaxweynahan waqtiga hadda jooga muuse biixi iyo xukuumadiisu ay ku tala galeen inaanay haba yaraatay jirin doodaasi adigu siaad u aragtaase ma ku muuqataa inaanay doorashooyin dhacaynba markaan isku geysto waayo aragnimadeeda taariikheed ee dadka iyo somalilan iyo raggan maanta jooga ee tiri kooban 4 ama 5 nin ee baawarka maanta haysta uma malaynayo markaan ku eego maskax fiyow intay istaragal ku soo jireen iyo waayahay soo mariyeen dadka iyo dalka iyo aakhirkii halkay yimaadeen iyo maanta halkay wax marinayaan ee xadhkaha ka xidhayaan waxaan u arkaa inaanay kuba tala gelin inay isbedelaan waa suurtagal oo ay ku heshiiyaan inay isbedelaan laakiin inay doorasho qabtaan xalaala oo dalkan iyo dadkan oo furan kuma ay tala gelin balse hadday iban 2 ka bacdi isku dayaan wax dhintii wax jooga aynaan garanaynin iban hadday isku dayaan waxay noqon doontaa mid si caadiya loogu wareejiyo boobkeedii iyo dhaceedii intaa aan kuu sheegay ee dhinaca wada marsani ay u taagan tahay xisbiyadana ururo yarar la soo baxaan oo iyagu hagayaan owan iyo tuu u ah oo iyagu wixii ay yacni supporters oo ah markaa uma arko doorashaba inay qaban karaan ama ay qabanayaan ama ay kuba tala galeenba inay wareejiyaan
محض ما ليس إني لقد بنت هاي حسب هذا معارض كا أو إلا هات اللي جس سوقي موقف كاي كقطان إن كمش كده رشون كا كده واقعين إن دورشلا ورضوا يسوا هرين سوتي مدح تفيدونا إذا بيني سو برضه مركب نحسب هذا معارض كا إنه دفيسل على ورابة وإنه أركنا على ديسا الرو مركب إنه حسب جوداني بعد بداية إنه أوده ووطه حسب جوداني إنه واحد إنه أكسون هاي إلا لقى بلابة ما أنت سديد يصدقك يسقالي يصدقك gacanta u taageeyeen gudoomiye cirro fadhiyay ee lagu dul tiriyay gudoomiyaha loo tartamay markuu ka tanaasulay gudoomiyaha cirro 93 bay heleen 3 goor lagu celiyay kulmiyana 83 waxaa laga dhaqaajiyo tanaasulka halkaas uu ka bilaabmay ilaa iyo maanta oo aan tirab la oran karin ilaa commissionka markii la isku haysay ka labaad lagu dul sameeyay macnaheedu waxay noqdeen gogol fitsan oo aan soo laamaynin waxaan joojinayna markaa iyaga xaqooda kama balaha in ay joojin karaan amaba ay waxbaba isurtaagi karaan waayo in badan bay marsadeen wax walba way la gaareen wax walba ay ku sameeyeen ilaa boobkii doorashada la soo qabtay sidii u tanaasuleen markaa reer tanaasul baa leeyahay qoladan mucaaradka markaa waxaan u arkaa iyagu xal kale maanta inay ka baxaan oo ay deegaamadooda la baxaan oo dabeetana halkaas soo fadhiistaan oo haddii doonaan maamul ku dhawaaqaan xalka kaliya maanta waxa weeyaan inay maamul ku dhawaaqaan deegaamadooda iyo xaafadahooda sidaasun bay ku soo noqon karaan nimankani oo ay noqon iyaguna afka yaqaaneen ay taa tahay luqad kalena ma yaqaanaan af kale iyo system kale iyo xukun kalena ma yaqaanaan taasun baan u arkaa uun xisbiyada mucaaradkii inay ku soo joojin karaan oo loogu soo joogsan karo cabdiraxmaan tuur markii kursiga laga tuuray wixii ka dambeeyey iyo ilaa waqtiganu joogno fursado badan oo ay suuragal ku ahaan lahayd in doorashada madaxtooyada dhacdo maadaama uu deegaankaagu hadda uu yahay in cidda u sharaxaan in kursigan looga tiliyo Soomaaliland ku fariisato in balse caqabadaha dadamada Muuse Biixi uu hor dhigay in waddanka doorashada madaxtooyada ay ka dhacdo waxay keeneen inay soo baxaan fikrado oranaya markii Cabdiraxmaan Tuur kursiga laga tuuray iyo maanta sida Cabdiraxmaan Cirro loogu diidan yahay inuu tartan doorasho oo faro uu galo aragtiyaba sheegaya in deegaan gaar loo diidan yahay kursiga oo deegaanka adigu ka soo jeedana in uu yahay maadaama Cabdiraxmaan isku deegaantiin adigu fikirka miyad qabtaa bismillaah horta waxa uu qaataa way ka horaysay Cabdiraxmaan Tuur Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Foosaar ninkii loo oran jiray oo ay u harsan tahay muddo dheer ninkii dhisay SNM ee hubka uu keenay ciidanka sameeyay habka ciidanka isagoo muddo u harsan tahay ayaa dadkan maanta wada haystay aynu u naqaano waa deegaan ceeb ahaa waa urur jeegan la yiraahdo ayaa qabsaday waa taadogeed wixii ka dhacay tanaasul baa la yiraahdo suldaankiisina bulbulintu u yimi markay wax la socon waayeen waa kii koonfur galay ku dhintay kasoo bilow halkaas Cabdiraxmaan waad ogeyd wasiirkiisii gaashaandhigo inay ka ahayn ahaa iyo dhagoweynaha buurta u galay isaga iyo Xasan Ciise Jaamac habeen shaqo waa u socon weydo meel walba waa loo galay taasi waxay caddaynaysaa waa ku yidhi dowlad toorli ma tallaabsanto ee aad ogeyd isagii Xasan Ciise lagu xiray halka boorama waa tii lala tagay ciiga ina cigaalinta loo yeedhay ee inqilaab caadi la inqilaabay iyaga oo taagan oo Xasan Ciise Jaamac qaylinayo oo ay u hadhay muddo waa tii halka lagu inqilaabay macnaheedu ilaa maantana sidii bay ugu socotaa hadday xisbi tahay kala jabin hadday tahay ilaa waxay gaadheen in ay dhaqankoodii iyo salaadiintoodii qaar kale ka barbar sharaxaan iyo guddiyadii reerka oo madaxtooyada laga sharaxo macnaheedu waxay ku tusaysaa intaa iyo in ka badanba inaanay ku talagal ay tahay ilaa laga bilaabo maalintii ay ka bilaabeen berbera dagaalka ee aad ogeydeen wixii dhacay ee gardarrada caddaanka aha mar walbana ay tanaasulayeen ee qoladani tanaasulaysay marka ilaa maanta waxa la isku soo gaaray waynu arkaynaa ummadda ilaahayna way arkaysaa ilaa maalintaa islam la gaaray ilaa habeenka caawa tanaasul caddaana 23 caruur oo siiriyay oo madaxa laga toogto hablahoodii aad aragto suuqa lagu garaacayo janan buu qaatay ninkii ilanta ku garaacayay suuqa yar ku garaacayay kii hablahooda caayay buuga ka qoray wuxuu qaatay wasiirnimu ku qaatay waxa la gaaray meel maanta dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii iyo wax isu ahaanshiyihii iyo deegaan ahaantii maanta ay dhimatay oo lagu ay ku rideen xabaal in badanna ay ahayd inay reaction ka qaataan oo go'aan ka qaataan dadka halkaa gaaray colaadooda iyo xumaantooda ayaa waxba u reebin ba
حسنو إني سيدا ده مسين تايها دي ديجان كاجا يعني ما غير كده كسوة شيء دكورس في جلود دي دنيا هاي لين عن أذ أذين الصو مركنو أجنو حلا صفن سياسيين يودد كلا أو ديجان كاجا كسوة شيء ده حكومة دنا وود كلا سعيد سوبا كمدا دب الجلاد تليا بوليس كوا كمدا حسب جيكم يلف تركي سحب العبد ديرو كلا شو جا ما كا ما حد عيد كلا أو هستان صار لما أورن كلا إيدي تركي نبا سيستم كان عمد ده لين عن أذ كعبان إنسان هذا نقيب كا وتو هذا قلت الدنيا ده أورن أنا كنول نهاي marka ay isxayaan dawladdaada ama qaranka dawladnimadaada iyo dawlad kale waxa jiray qaar ee daba dhirfiyo oo ahaan jiray u basaasi jiray dawladda kale oo interest ku qaata dalkooda iyo dadkooda dulmiga lagu hayo ama dagaalka lagu soo qaaday iyadoo la gacan lagu garaacayo dagaalkii labaad iyo kii koowaad iyo wixii adduunyada ka dhacay ilaa meel kasto adduunka waxa jiray qaar u shaqeeyo traitors leeyahay macnaheedu waxa ku qaataan wax درچه کو قاطان و ادوگی دولتی محمد سیاد بره و ام دی ای دنی نی هد با کشورم قاین او به حمل یه ضد تلفشین یه هرگیسا ایه که هلیین حمر که هلیین اول هن افرت این چیز لقبتا مال تو گوری سنا مذاح به کن خودن دلکه یه کوی بغل بغل که حیره اشکتیه این به سویده ما تدل که که هاین مرکی گوری سه کن خود مرکا و ادوم کو آردن و حل داده تریتر اما دبندی لف کو قاطا دنیگی سبوق کسوچی دو ایلا استعمالا ووح هذه إنترناشنالا كوا سمي كمدي هنا يجونا. مركب محلل هاي إن ديان كذا كم مثلاً حلال كان يهيان. واحد كم مثلاً سدى أن كوش هاي يعني ديان كواحد كم مثلي كرتا إن الخليف ما أنت بارلبان كي نكي أد أجي دت كي سمر كي دول مجا أو أركي كذا قاقي إلا صفتي وأكاك كم مثلا دتك لكن من دت كي سلو أديك سنة يو ودي جود إيه حق درخوا ده إيه دول مقال لغو حيو لو أديك سنة يو أد أكتهاي دتك واحد لغو سمي إلا بيه بقول يلا بعثنك مليار هاي اللي بحية إن مدو ولي بدان تنعها أي محي تي كويت إيه أو قدام يكسر وستيان أي لو دي دي أول لغا ممنوع أي جان بيها لو دي دي يعني هالك أي قاري أي دتك كان يكي قاري دتك كان علاد دو دي حمان تو ده بيها هاد أكتهاي دان تي نحيتها إن لو دي دي الدوم كان واحد بيه اسكو اوميه اي كان لو ديدي كارين اي اد اوكتين اي دوفار كان بيه لو ديدي معنيه يدو ويف فوقاتي سيدا اوده ترقاسي وادتك انكو شيغيو اي تريت ريسكا متلاد دا كوماله واحد كو قران ايسا سيدا ايهين اي باق قرون كودا واحد يحايين اي شقادة اي حيان مانتا اي لو اديك سنيو حق اي حقوق دا عروتو دا مركا للايو ان اي اغا لسو درول لينا حق باي كودنتين عدالة در راي كودنتين اي دولمي owala soo saaray iyo wasiirista sidaas umad ku garan kartaa ama simbale xasanow waxa jiray Soomaaliland caqabado badan ba ka jira imika dagaalada bariga ka socda sidoo kale doorashooyinkii in midow badan ba ku jira maxaad aaminsan tahay sidoo kale waxa jira in dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha oo dhaqaalaha dalka caqabado badan ba la soo dirsay oo dhaqaalaha dalku aad buu burburay nolosha dadkuna way sii adkaanaysaa maxaad isleedahay Soomaaliland maanta way kaga bixi kareysaa caqabadahan dhinac kastaba ka haysta dawto waxaan waa ku talagal la isla dhigtay meel oo xisbi uu ku ololeeyay oo ku soo baxay oo jagada ku haysto in ee xiyo sid bursi deegaanka gaar la dhiso waad aragtay mashruucyada xamar laga keenan ogeyn berbera corridor yariiso wax laali wax mashruuca iban wax barashada ina Saleeman Galbeed qaabilsanayd Muqdisho noogu imanaysa wax laali waxi baahiyay soo qortaan iyada soo qaabay soo qaabilsanayd wax kasto oo umadani wada lahayd waxna shirkada ka taajiray iyo ragmaanta Muuse Biixi waa ninka saddexaad ee dalka dalkani wuxuu wada ahaa ilaa biyihi iyo biyo xireenadii umadani wada lahayd meel baa laga dhigay marka ma aha wax ninka saddexaad ugu dhaqaalaha badan badu jeeda ninka saddexaad ugu dhaqaalaha badan imaanta Soomaaliland waa Muuse Biixi inta ka ogahay anigu aan research gareey macnaheedu dadku ma laa wixii caawimaa iyo wixii cashuur ahay dalka ka soo baxay xeertu alif ba yaala oo berbera iyo maanta gabiile u xiran oo aad ogtahay 180% tan cashuurta maanta intaas ay ku baxdaa waxa weeyaan dalku ma dhaqaale laa laakiin waxa loo qaybsaday oo loogu heshiiyay dulmi iyo eex iyo qabyaalad baa loogu heshiiyay intaas ay ku socotay intii kale dagaal baa lagu galay si doorashada dib loogu dhigo ayaa dagaalka loogu qaaday dadka loo laayo ee doorashadu dib ugu dhacdo simple as that ayay u dhacday marka halkaasay martay laakiin dhaqaalaha dalka ka soo baxay wax laali wixii la kareeyay dikada hayd Xasan Cabdi Cana laakiin marka isku soo duubto dhibaatooyinka maxaa sidee wax laga bixi karaa waxa lagaga bixi karaa in system kan la xaado system kan xaq darrada loogu heshiiyay iyo dulmiga iyo qabyaalada iyo eexda iyo sid bursiga waa in la waayo oo horta system kan laga taqaluso dhinaca ka raran
ee aad ogtay ilaa shuruucdiisi xeertu alif ay tahay had ciidanka qaranka lama bedeli karo hay'adaha waxay ku qorantay daanta dhinacaas ee dumbulq loo oran jiray ilaa xiraa eega internationalka waxay ku qorantay red zone waa unsecure area iska daa meel kale halkaas ay ku xirantay systemkan waa in laga takhaluso constitutionkan ina xigaal ee dhinaca ka raran oo laga takhaluso wax cusub dadkani qortaan ayuun bay ku survive karaanay wax ku wada leeyeen marka in system key maadaama oo aynu ognahay in in xukuumadda waqtigan jirta iyo nidaamka Soomaaliland ka talinaya ay ku yimaadeen hab doorasho adigu ma waxaad leedahay hal laga saaro meesha qaab aan hayn CP maadaama doorashooyinka waxaan ogahay inaan ku imanin ba doorasho waan ogahay anigu qofka ugu xogagaalsan waayo detective wax baara baan ahay 320 card oo duplicate ayaa halka yaalay buugaagta la qabtay wada shaambadeysan buur madow iyo raggii bari loo diray jawaanay ku qaateen oo la iiga waramayay marka qofku galayo shan kaad baa loogu riday waxaanad ku garataa gobolka meesha la yidhaahdo degmada Gabiili marka baarlamaanka loo soo tartamayo 45 ku bay noqotaa why because ni waliba wax ilaashanaya dadkiisa maalinta madaxweyne loo tartamayana 80 ku bay tagtaa iyo shan oromaca oo kaara la siiyay 26 juun dadkii ka soo baxay 5 iyo 3 kuma ka register gareysnaa konton iyo 8 bay tagtay halkay ka timi kaararka marka la is register gareeyo dadka aan imaanin ee kaararka qaadanay iyaga lagama reebo kuwa kaararka qaatan doorashada ku ridin iyaga lagama reebo intaas oo nooc oo duplicate bay doorashada u xadeen oo cadeyd oo lagu qabtay marka wax doorasho oo dhacay ma jiri waad ogeyd goobaha qaar baa laga xiray sanaa duuqda sidii xasan ciise jaamac oo kala lagu daray togaga lagu daro lagu aasay sanaaduqdii because booliisku uma dhaxeeyo oo commissionku ma laha ee xisbi baa wata kulmiyo la yidhaahdo intaas oo nooc qaar baa casarkii laga xiray kuyuugii warqadaha laga gooyey kun nooc baa loo dhacay oo loo boobay oo cadaan ahayd qaar baa la laayo la xirxiray iyagoo goobaha joogaad ogeyd yacni noocaan loo xirxinay caruurta ilaa 18 iyo 18 iyo 9 kumanaana baa ku gurayay oo life ahayd macnaheedu marka xasanow haddii aad leedahay nidaamkii doorashadu ma aha nidaam cadaalada sidaba doonsa lagaga saaro waxaanu kaga saaraynaa waxa weeye nin walowba cashuurtaada in deegaan gaari qaato beel gaari qaadato gruub qaadi qaadato aad ka harnaadanaato oo ka shaqala aato maanta deegaamada aynu isla garanayno dib u eeg iyo deegaamada kale haddii cadaalad la waayo xaqdarro la waayo sadbursi noqotoo la bareeray oo xabad iyo dhiig waliba loo bareeray oo go'aan laga dhigtay waxa kuu adiga kuu furani waa maxay xaqaaga iyo xuquuqdaada hayso simbali deegaankaaga gasho cashuurtaada xidha xaafadaada u samaysa maamul weyga keliya diiday inay doorasho qabtaa diiday in wax la wada yeesho diiday in dadka nabadgelyo ay ku noolaadaan diiday in maxaa heetay dadku ay iban hadli karaan jeelasha caruurtii ka buuxda iban internet wax kuma qori kartid halkaasay kula gaadheen shalayna inagoo wax walba haysana ayaa dowladdii maxamed siyaad barre lagu rido dalkeennu u dumay 200 sannadood aynu dhisaynay because of siyaasad kama hadli kartaan keliya adoo garanaya ee dhowo waxaynu haysanay faraga furtay aynu tijaarta dumarkeennu noqday iyo nabadgelyada aynu haysanay ee xoolaha dekadeenno keliya laga soo dejinayay waxaynu haysanay waxaanu u daadinay ha hadlino siyaasadda ha ka hadlinayay maanta inanka yari internet wax ku qorabaa jeelka badheere ku jiro ku qurmay in that case maxaynu u dagaalanay ee dalkani u burburay soo ma ahayn siyaasad kama hadli kartaan maanta halkay maraysaa ee ximay jirin way u sinaayeen dadka biyuhu waad ogeyd MCH-yada xaafadda Oktoobar iyo Dumbuluq iyo xidigta bilaashka dawadu ahayd iyo iskuulladii bilaashka ahayd biyihii bilaashka ahaa ee qasabada markaad halka garoonka kubadda laga dhisay ee xero awr maraysa taxnaa dadka aan qasabadu guriga ugu jiray halkaa laga dhaasan jiray maanta ceed geel deeble dowladdii maxamed siyaad barre biyahay ka dhistay baa qoys u xidhan oo haraad hargeysa loogu baktiyaa waxa aad sugaysaa waa maxay even waxba ha dagaalamin waxba ha samaynin xaafadaada cashuurtaada xidho ninkii kugu yimaadee ku idhaahda anaa leh xaq iyo xuquuqtoona kuuma ogoli maxay ku faraysaa bini aadanimadadnimobisha ugu jeedisay nidaamka hadda Soomaaliland ka jira in deegaankaaga in badano ka midna way kula qabaan waxaa hadda jirta in lagu dhawaaqay jabhad la yidhaahdo in ama la baxday dulmidiid oo haatan ciidamadeedii ugu horreeyay lagu ururiyey in buurta gacan libaax oo ka mid a deegaanadaada adigu ka soo jeedo in jabhadani dagaal bay doonaysaa inay Soomaaliland xukuumadda hadda ka jirta ay kala hortagto wax kastoo ay ka cabanaysayna in awood ay ku dhammayso oo ay xoog wax ku raadiso sideed u aragtaa go'aanka ay qaateen ciidankan iyo cidda hor socotaba
ortaan waan ogahay rag hor socdana qayb baan ka ahay isku xirkana qayb baan ka ahay iyo abaabulka nin waxa la gabadana ma ihi aniga ah qayb kamida abaabulka laakiin waxaanu doonaynaa waa maxay waxaanu doonaynaa deegaankayaga iyo xaafadahayaga iyo degmooyinkayaga aanu leenahay sida gaalkacyo inaanu xiranno cashuurtayada xiranno ubadkayaga iyo biyaha ku gashanno taasaanu rabnaa oo aan nin dambe qaadanin cashuurtayada naguna xirxirin naguna dildilin laakiin ninka noogu yimaada ku duuli mayno xaafadooda tegi mayno meeshay joogaan tegi mayna maamulkooda laakiin inta aanu degannahay iyo ciddiina soo raacda ee og inaanu dad cadaaliya nahay oo ummadda u simannahay ee nagu soo raacda dulmiga inaynu ka baxno waxaanu taagannahay inaanu maamul hoosaad u samayno oo aanu cashuurtayada iyo dhaqaalahayaga aan berbera lagu qaadan iyo gabiili waa taataan u socnaa laakiin ninka noogu yimaada maanta naf iyo maal midna la harimayno ninkii reerka hoo hadho ninka iigu yimaada marka xasan sidaad ogtahay somaliland tacab badan baa lasoo geliyay muddo 30 sannadooda waqtigii horena deegaankaaga waxaa ka mid ahaayeen dadkii hormoodka u ahaa qaabkii xornimada somaliland dib loogu soo celiyey ee dowladii siyaad barre lagaga tuuray xaalan dagaal hayn miyaad weyday hadda horta marka uga horeysa somaliland umay dagaalamaynin deegaamada waad ogtay dhulka laga halgamayey waa deegaankaas aynu isla garanayno ayaa ilaa beli gubadle inta aad garanayso ilaa meesha la yidhaha gaashaamaa laga halgamayey maxaa loo halgamayay dadkani u dhinteen maxamed siyaad barre inay ka ritaan 12 inta dhowr iyo 10 sano haystay inay ka ritaan oo dib u maamulaan qaranka soomaaliyeed xaqooda iyo xuquuqdoodina ay soo ceshadaan qodobadii u qoray caydiid iyo la kala qortay iyo snm u qoray waad ogeyd taasay u dhinteen horta somaliland umay dhimanin tacab somaliland kaga soo baxayna may dhicine dhiig iyo xaqdara ayuunbay kala kulmeen waxay haysteenna laga afgembiyey cuquba iyo dulmina ay kala kulmeen laakiin umay soo dagaalamin somaliland soomaaliya inay ka qabsadaan haddayn inta somaliland kaga gudubno waxaa jira warbixino badan oo aad ka diyaarisay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed siyaad barre maxaa kugu kalifay horta inaad hore warbixino badan uu leeyahay daba gashad soo bandhigto bismillah waxa igu kalifay wixii la iiga sheegayey anigu waan kusoo koray dowladdaasaan kusoo koray wixii la iiga sheegayey ee laygu akhriyayey ee snm igu akhriyeysay ee ay lahayd taasaa laynagu sameeyo taasaa laynagu sameeyo taasaa laynagu sameeya anoo ogaa inaan nalagu samaynin laakiin keliya ahay siyaasad ha ka hadlina ee aanu iskuul bilaasha iyo wax kasta oo bilaasha haysanay iyo shaqo airbotkaasan air traffic controlka ahayn xawaale ninkii la odhan jiray deegaankaa kusoo jeeday baana haystay 750 baanu qaadanaynay nolosha iyadoo dhan ka bargaraynayay markii waxaa laygu yidhi snm ay soo gashay ee iyagoo snm jooga ay isku qabsadeen qabiil iyo qabyaalad iyo boob iyo dhac ee dhaawacoodii baasaaboorradoo loo soo saaray qabyaalad lagu dhoofiyey ee aan arkay raggii dhulkayagii burburiyey 300 waxaan dhisaynay xagga kale u rognay ee aan ogaaday waxay ku maamulayaan iyo waxay yihiin ayaan waxaan tusayay keliya u soo qaatay kii aad nagu diraysayna dalka u rogteenna waxaasuu sameynayey oo uu noo sameeyey kuwiinii dalkayagii baabi'iinee tan baa nagu samaynaysaan 2500 ee guri ee caruurteenna agoonta xeracayda maanta lagu siinayey ee ubaxii kacaanka iyo dhalintii kacaanka ayaa snm iibsadeen madaxdeedii meesha xukumay waxlaaliya wixii ummadda masaakiinta ay wada lahaayeen ilaa beertii agoonta ee caruurta laga quudin jiray ayaa maanta ilaa madaxweynahoodu haystaa taasaa ka hadlayo aan ku kubeergaraynayay kaa noocaysina dalka u rogteenna kaasu ahaa waxaa usoo rogayseen ee aana lahaydeen cadaalad iyo sinaan iyo dimuqraatiyad baan idinku haynaa ma waxay ahayd inaan agoontayada xaraashataan wixii naga dhexeeyey inaan shaqalaan caruurtayada beerka lagagala baxo idinna ka tijaataan oo saxaraha caruurtayada beerka lagagala baxo kalluunkuna badaha ku cuno iyagoo aanan weligay qofbad nagaga dhiman taas weeye taa ku kumbeergaraynayay ee u soo qaatay reactionkaasi inaan iyaga tuso dadkana tuso shalay waxaanu haysanay iyo maanta wax siday noo galeen raggii naga burburiyey dal madaxweyne siyaad barre sidiina ognahay laba dhinac buu lahaa taariikh wanaagsan iyo taariikh xun dhinacii aad ka eegtay waxyaalihii uu hirgeliyey muddadii uu soomaaliya ka talinayey ayaad xustay dhinaciisi kale iyo waxyaalihii kale ee negatifka ahaa ee inta badana lagu dhaliilo sababay ugu dambeyn in dowladdii soomaaliya ay burburto iyagan ma ku xustay warbixinaha dhacda dhinaca waxaad
ogaata boqolkiiba 98 maanta dadka reer Soomaaliland waxa ay sheegeen wixii ka xumaaday intii waqtigu dheereeyay dictatorship-nimadii military-ga ahayd dadkii uu kursiga ku laayay waxa soo dhanbay sheegeen boqolkiiba 98.9 miyey ku filan weyday 1 less than 0.5 baan ka ahay ummadda hal qof inuu sheego wixii wanaag ahayd oo noo qabtay miyaanay cadaalad ahayn ragadnimada iyo dadnimada iyo diinta iyo iimaanka nafaraya qofku wixii xanaagu ku qabtay sheego ha qarin markii 99.9 qarisay ee xumaantiisii sheegtay ragadnimadayda isiin weyday iyo dareenkayga inaan 200,000 ee dhimanaya uu ka raray beer iyo caynaba ka raray inaan sheego ee beeraha iyo waxbarashada uu siiyey iyo waxbarashadii bilaadka iyo caafimaadkii dawadii baayare adduunka ugu sarreysay Germany ee aanu haysanay iyo biyihii bilaadka iyo leekii in aan sheego xaqiiqo noqotay oo aanu noqonin qofka amaantiisa okay Hassan ugu dambeyn in wareysiga soo gabagabeynayna su'aasha ugu dambeysa aad ku weydiiyo maxaa fariinad aad jeceshahay inaad wareysigan in aad kaga faa'iideysato aad u dirisaa guud ahaan in shacabka reer Soomaaliland iyo dadka Soomaaliyeedba dadka Soomaaliye waxa leeyahay nabad midnimo iyo ummad Soomaaliyeed oo isjecel oo walaal ah oo Ilaahay iyo diintii uu ina faray u soo noqotay iyo iimaankii oo nabadgelyo ku wada noolaatay iyo isdhexmar baan iyaga u rajaynaya dadka reer Soomaaliland waxa leeyahay dulmi baa idin haysta 2 iyo 30 sannadood ayaa maanta waxa ku dambeysay in caruurtiina wadada lagu toogtoogto oo xariga caruurtiinu jeelasha uga buuxdo because of waxa waxaan idin leeyahay dulmi baa idin haysta meel walba gaaray oo xarkaha goostay oo meel uu u socdo ku dhamaanaya aan la garanaynin gacan ku dhiiglayaal baa idin haysta maanta adduunka laga tirtiray xaaladda maraysaan waa arkaysaan nololi maanta waxa idinku dhow idinkoo isdaba qabta 2 iyo 30 sannadood ka bacdi maanta inaan laydinka ka warrami kari weydaan meelaha u socotaan iyo meel aad shaqa ka timaadeen aad garan weydaan iyo halkaa u socotaan iyo maxay tahay future-kiina kala garan weydaanoo maanta xaaladda aad ku soo ururtaan waxaan idin leeyahay idin ma qalabto waxa u dagaalanteen uma qalabto tii waxay haytay aad shalayta ummadda ku rateen uma qalate waxa leeyahay maanta go-aanku idinku dhowiye nolol iyo geeri kala doonta cadaalad iyo cadaalad darro kala doorta horumar iyo baaba'a iyo silca iyo biyola'aanta maanta idinku dhowday inaad kala doorataan oo wada jeexataan tii naarta iyo tii waxay haysay Ilaahay ummaddiisa maraysay ayuun baan maanta iyagana leeyahay intaas baynu ku soo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ah ee aanu la yeelanay aqoonyahan Cabdi Xasan Caynaashe oo ka warramayay xaaladaha haatanka jira Soomaaliland waraysigan mid lamid inta ku kulmayno waa dhammaan baahluudnida hadhunaag oo idinkaga tagayay sidaasi nabadgelyo.